xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee wadani yuusuf nuux tadhase ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee somaaliland. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay kala qaybsanaanta dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka togdheer. xidhiirka kubadda cagta somaaliland mooyaane xidhiir kale oo doorasho ku yimi kuna fadhiyaa ilaa hadda maba jiraba. wasiirka waxaanu leenahay ka xisbi ahaan wasiirka ciyaaraha waxaanu uga digaynaa xisbi ahaan u aragnaa aqoon darro, faham darro iyo foolxumo, iyo inuu dad gaar ah jeebka uu wasiirku kala soo baxo oo uu isku dayo inuu u magacaabo xidhiirka kubadda cagta Soomaaliland. wasiir waxaanu leenahay dib ugu noqo taariikhda kubadda cagta Soomaaliland iyo sida uu ku imaado xidhiirka kubadda cagta Soomaaliland. xidhiirka kubadda cagta Soomaaliland wuxuu ku imaadaa doorasho, waxaanu ku tegi karaa doorasho. ma jirto cid wasiirku uu magacaabi karaa oo u magacaabi karaa inuu xidhiirka kubadda cagta u magacaabo. ciyaartoyga kubadda cagta waxay xaq u leeyihiin inay gacantooda ku doortaan xidhiirkay rabaan iyo ka aanay rabin, waxay inay muujiyaan mabdooga. xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda iyo wasiirkaba in doorasho loo qabto dhammaanba xidhiidhada kala duwan ee ciyaaraha sida kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fududba. waa in dhammaan doorasho loo qabtaa. xisbi ahaan guud ahaanba waxaanu ka soo horjeednaa in wasiirka uu ciddaas uu wato uu u magacaabo xidhiirka kubadda cagta. ilaa inta doorasho ay dhacayso uu xidhiir ku leeyahay, waxaan u aragnaa hoggaanka xidhiirka kubadda cagta imika jooga in xilka ay sii hayaan ilaa inta xidhiir gacanta lagu dooranayo oo ay dooranayaan ciyaartoyga uu khuseeyo xidhiirka kubadda cagta Soomaaliland. saddex, xisbi ahaan waxaanu ceeb iyo foolxumo u aragnaa in qaran jiray 30 sannadood wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaruhu aanay guud ahaanba lahayn qorshe sannadeed ay ku hagto howlaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. hal tartan oo noocu doono ha ahaadee waqti lagu talagalay in la qabto iyo waqtigu dhammaaday oo lagu talagalay in dhammaaday ma jirto. waa nasiib darooyinka ka mid a wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. waxaa isweydiin leh in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi uu ku taami jiray inuu ciyaaraha wax ka bedeli doono xilligii uu ku jiray abaabulkii iyo murashaxnimadii tartankii doorashooyinka ee ka dhacay dalkeena Soomaaliland, isla markaana uu dhiirigelin doono xidhiidhada kala duwan ee ka jira Soomaaliland. haddaba waxa lala sii yaabaa runtii xidhiirka kubadda cagta Soomaaliland. xidhiirka kubadda cagta Soomaaliland sanadkii miisaaniyadda waxa ugu jira $7,000 oo si ay ugu kareysteen xafiisyo iyo howlahooda. carwaakaase mas-uul ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirkuba ha sheegaan $7,000 oo sanadkiiba lagu bixiyo carwaakaase halkeebay tagtaa lacagtaasi? halkay martaa? wasiirka iyo mas-uuliyiinta kaleba aniga ha iga jawaabaan. lacagtan $7,000 ee xidhiirka kubadda cagta lagu talagalay inuu xafiisiyo uu ku kareysto waa la cunaa? waxaa loo samaystaa foojari beena, anagaana caddaynteedii hayna. gobolka togdheer waxaan odhan karaa waa gobol sumcad ku leh oo sharaf ku leh oo maamuus ku leh kubadda cagta Soomaaliland. gobolka togdheer wuxuu ooyayaa maamul xumo baahsan oo ka jirta gobolkii togdheer. gobolka togdheer waxaa ka soo jeeda rag fara badan oo magac iyo sumcad iyo sharaf ku leh karaamo. waxaan leeyahay raggaan saaxiib badan ahay gobolkii togdheer talo ayuu idinka baahan yahay, sida Cabdiqani Xaaji October iyo Xuseen Wacaf. gobolka togdheer dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay garan weyday in dhallinyarta gobolka togdheer ay midayso inay isku keento, inay fahanto dareenka dhallinyarada heerka koowaad iyo heerka labaad ee kooxaha ka dhisan gobolka togdheer waxa ay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin inay ogaato. haddaba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu wixii ay garan weyday waxa gartay rag fara badan
oo uu ka mid yahay ganacsadaha ee mutadawaca ee runtii ka shaqeeya horumarinta dhinaca ciyaaraha jaamac karaan waxa uu isku dayay inuu isku keeno dhamaan ee ciyaartoyga kubada cagta ka dhisan gobolka Togdheer isla markaana turxan bixin sameeyo iyo maamulka nasiib darro cidii horumarinaysa ciyaaraha gobolka Togdheer waa haweeye waa laga soo cabanaya dhibaato loo geysanaya saxafadaha ayaa la isku soo fadhiisanaya jaamac karaan waxaan leenahay waxa aad ku suntan tahay taariikhda kubada cagta Soomaaliland iyo taariikhda kubada cagta caalamkaba sidoo kale waxaan leeyahay gobolka Togdheer inay duceystaan dadka waxay dheer yihiin jaamac oo kale jaamac maanta arrimaha uu gacmaha kula jiro wasaaradda ayaa xaq u lahayd waxaan u soo noqonayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha wasiir wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waad ku fashilantay toos baad ugu fashilantay gobolka Togdheerna waad kala qaybinaysaa waa inaad si degdeg ah uga jawaabtaa dareenka ciyaartoyga kubada cagta gobolka Togdheer waa inaad si degdeg ah uga jawaabtaa madaxweyne waxaan ka codsanayaa inaad hoos u eegto wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xariirka Star Television ka Star Hargeysa